walaalo ay duruso qodobka ugu horeeyo aan u maleeynaa inaan xogaa maartay wax ka sheegi doon ayaa waxa weeyaan wargeyska The Daily Nation cinwaankiisa weyn subaxan ayaa wuxuu soo qorayaa Unholy Trinity. Horta Trinity haddii aad fiirisid ay duruso Unholy waa wax maaragtay nadiif ah oo yacni oo qalbi saliima xagga maaragtay markii loo fiiriyo cibaadooyinka marka Trinity-ga maaragtay qowmiyadaha masiixiga ayaa waxay ku soo qaataan maaragtay inuu ilaahay jiro iyo wiilkiisa iyo maaragtay iyo ruuxa God, the Son and the Holy Spirit marka waa sidii aaminsan yihiin yani marka waa saddex geeskaasi marka waxaad mudda maaragtay wargeyska inuu isku soo xiray labada kelmadood oo maaragtay qalbi nadiif ah iyo saddex geeska maaragtay masiixiyiinta ay aaminsan yihiin calaamada masumada ah haa oo sumada ah ayaa waxay ku soo hoos qoreen kaniisadda lacagta iyo siyaasiyiinta ay durus waxaad mudda maaragtay dalka Kenya maanta kaniisadihii ayaa qaybsamay ama maaragtay wadadada maaragtay kaniisadaha waayo qowmiyadaha masiixiyiinta mowtay waxa weeyaan intaas oo madhab bay leeyihiin oo kaniisada kala duwan oo maaragtay mowqif kala duwan bay leeyihiin hadaf kala duwan bay leeyihiin si maaragtay kala duwan ayay wax u caabudaan marka ala kulli xaal waxaad mudda maaragtay siyaasiyiinta dalkani ayaa waxay aad u adeegsanayeen kaniisadaha si maaragtay ay u adkeeyaan saldhigooda siyaasadeed marka sidee kaniisadaha u adeegsanayeen waa sida wargeyska u dhigay waxa weeyaan lacaga fara badan ayaa kaniisadaha la siiyaa mashaariicda kaniisadaha ay leeyihiin ama kaniisada hadii la rabo in la dayactiro ama kaniisad cusub la dhiso ama maaragtay iskoolaadka kaniisooyinka ay leeyihiin adiga calaa kulli xaal wax alaale wixii horumar ah ku saabsan kaniisada iyo joogeeda marka waxaad mudda maaragtay wadaadada sarsare oo maaragtay sibatanka kaniisada katoliga aad u malaynaysa inay tahay midda ugu weyn adduunka iyo kaniisad kale oo maaragtay aaskeedii hore ingiriisiga ahaa oo Anglican Church loo yaqaano ayaa wadaadada ayaa waxay ku baaqeen in maaragtay siyaasiyiinta laga ogolaan karin lacagahan faraha badan ay bixiyaan sababtoo ah calaama su'aal ayaa waxaa la saaray lacagahan meel ay ka imaadaan lacaga maaragtay xalaal miya qofkan siduu ku helay marka intaasna waxaad mudda maaragtay in aad iyo aad maaragtay loo hadalhayay ku-xigeenka madaxweynaha dalkan William Ruto oo alaaba maaragtay kaniisadaha aad wax ugu deeqo kowde marka wargeyska ayaa wuxuu soo qoraya waxaad mudda siyaasiyiinta dalkani inay jannada heavens inay ku iibsan rabaan maaragtay lacagaha marka wargeyska ayaa wuxuu soo dhigaa qaar ka mid a maaragtay dadka kaniisadaha ayaa waxay aad iyo aad uga digayaan waxay leeyihiin ninka siyaasiga mar haddii uu kaniisadda soo dhexgalo iyo maaragtay arrimaha kaniisadda ku saabsan meeshaas waxaa ka baxa maaragtay madax banaanida kaniisadda waxaa la bixiyay example ahaan ay duruse waxaa la yidhi qofka muwaadinka ah si walba taajir ha u ahaado ciidanka booliska intaad u tagtid maanta ma dhihi kartid war ahaa aniga caydurus ciidanka booliska aad iyo aad baan idinkuga hambeelaynayaa saad waxaan rabaa inaan gawaari idin siiyo shidaalka aan bixiyo lagama ogolaanayo sababta berri ka maalin ayaa waxaa imaan doontaa arrin adiga ku khusayso oo shaciga ka dhan ah markaas waxaa lagu shalay anaaba maaragtay bahasha idin siinaya saaxiiboo bal aniguna maaragtay waxaygahala ii toosiyo marka arrimaha noocaas ayaa laga fogaanaa marka calaa kulli xaal waxaad moodaa maaragtay in arrintan kaniisadaha iyo lacagaha siyaasiyiinta inay maalin maalinka ku xigto ay afkaar kala duwan ku abuurayso muwaadiniinta dalkani qaar ka mid ah muwaadiniinta dalkani islamarkaana maaragtay qaar ka mid a wadaadada maaragtay kaniisadaha kala duwan marka waxaad mooda siyaasiyiintana waxay soo istaageen annaku cidna nagama xigo inaan kaniisadda aadno aan waxeena la baxno soo garta ma adigu yaa kuu baneeyey inaad aniga ixukuntid you can't judge me okay taasi waa arrin maaragtay u gaar ah awooddiina abuuratay annaka
marka waxaad mooda ku xigeenka madaxweynaha dalkan ayaa wuxuu yiri war aniga hadii daciifnimo la ii arkayo inaan lacagaha kaniisada ku bixinayo waa okay waana bixinaya ilaa ma aan ka geeriyoonayo waayo aniga waa arrin aniga ii gaar ah iyo awooddii abuuratay marka waxaad mooda maaragtay arrintan maalinka maalinka ku xigto inay cirka isku shareereyso niyow cabdi waxa la isweydiinayaa bal ninkan ayaa ruutu meel walba uu galo maxaa toosh lagu ifiyaa sad ka dambeysa waa maxay okay maxaa toosh lagu ifiyaa okay su'aal aad u fiican weeyaan dabcan ana fikradeeda ka dhiibanaa waxaa toosh lagu ifiyaa horta waxaa weeyaan waxaad moodaa maaragtay ninkan in sahlan ma aha waa nin maaragtay haba lagu tilmaamo inuu yahay qof maaragtay waxaaba badan isdabamariyay oo waxaa lacaga fara badan boobay waa sida maaragtay lagu tilmaamayo inkastoo ilaaha dartan wax caddayn aan loo haynin caddayn markaan leeyahay maxkamad miyaa la keenay caddeymo miyaa lagu helay laakiin waxaad moodaa maaragtay waa qof isaga ayaa isa soo saaray waa self made soo garta ma marka waxaad moodaa inta badanna wuxuu adeegsanayo wuxuu isleeyahay war raggan kale aabbahood ayaa ka dambeeyey soo garta ma oo wax walba miiska isagu u saaran unbay yimaadeen anigu marainta badanna wuxuu isku tilmaamaa hasla waxaa weeyaan waa qof maaragtay dadaal badan oo xaggan ka booda waxaan soo qabo tan isku keen yani isagoo maaragtay qutulyoonkiisa raadsanayo soo garta ma maxaa saan loogu meel alaale meeshuu galo maxaa looga daba imaada waxaad mooda horta aftahanna weeyaan siyaasadda dalkana aad buu u yaqaanaa waxaa soo tababaray ama uu xulafala ahaa ninka lagu tilmaamo inuu yahay aabbaha mucaaradka dalkani Raila Amolo Odinga oo maanta labadooda la istusi karin marka waxaad mooda maaragtay dadka isaga ka soo horjeedo ayaa waxay isku dayaan si walba albaabaha inay uga soo xiraan kowde marka kan markay ka xiraan isagana mid kale u furaa marka waa un la sugaayaa ayatinkiisa siyaasadeed meel uu ku dambeyn doono waxaad moodaa albaab walbo laga xiro wuxuu haystaa furi uu ku furi lahaa si fiican kale waxaa cajiiba u arkay maaqa inaad aragtay warbaahinta qaar waxay qorayeen in Beeru Leya laga xaday ukumo badan dhowr dambiil oo ukuma in laga xaday oo lasoo xiray micnaha isha dadka oo la haysto marka waynu ku saa laabanaynaa.